dagaal xoogan oo dhowr jeer laisku laalaabtay ayaa ka dhacay deegaano dhaca ama hoostaga magaalada ceeldheer ee gobolkani galgaduud dagaalkan wuxuu u dhexeeya ciidamada dowlada federaalk ee soomaaliya oo garabka helaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa kooxda al-shabaab oo ku sugnaa howdka u dhexeeya cows weyne iyo sidoo kale magaalada ceeldheer ee gobolkani galgaduud halkaasi jab xoogan ayaa la sheegayaa in maanta lagu gaarsiiye kooxda al-shabaab sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya dhankooda khasaare ayaa kasoo gaareen dagaalkan iyadoona ay ku dhinteen sida muuqaalada baraha bulshada ama sawirrada laga arkayay saraakiil ciidan dagaalkan xooggan waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga magaalada ceeldheer ee gobolkeena galguduud oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xoogan ay ka socdeen maanta waxaa la sheegayaa in dagaaladu ay ka dhaceen laba aag oo magaalada ceeldheer hoostaga waxaana ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya saraakiil u hadasho ay sheegeen inay guul ka gaareen xubnihii ka tirsana al-shabaab dhowaan waxaa la sheegayaa in dagaalka uu istaagay hase yeeshee ciidamada labad ama xubnihii katirsanaa al-shabaab ee ku sugnaa dhulka howtka ee godadka ay ka qoteen iyo ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya ku hareereysa n ay weli is dul fadhiyaan diyaaradaha dagaalka ayaa qeyb ka ahaa sidoo kale ee dagaalkaani iyagoona duqeyno ka fuliyey dhowr jiho oo xubnahan ka tirsana al-shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen meelaha diyaaradu ay duqeeyaan waxaa ka mid a dhulka howdkaah ee ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya aysan geli karin isla markaana xubnaha ka tirsana al-shabaab ay miinooyinka ku aaseen sidoo kalena godadkay ugu qadan yihiin aagga kale ee dagaaladu ay ka dhaceen ee hoostaga magaalada ceeldheer ee gobolka enni galguduud isna waxaa la sheegayaa in duqeyno kale ay ka dhaceen oo ciidamadu ama diyaaradahu ay dhowr jihodhowr jiho oo dagaaladu ay ka dhaceen isku mareen iyagoo garab siinaya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka muuqaalo kala duwan oo laga helaya goobta waxa ay muujinayaan ciidanka dawladda oo dhulka hawtkaasi gelaya <gayden> isla markaana rasaasto ay kasii dhaceyso dhulkaasi oo xubnaha ka si tirsana si al-shabaab horey ugu sugnaayeen al-shabaab waxa ay ku soo siiqayeen muddooyinkai u dambeeya deegaano badan oo hoostaga magaalada ceeldheer ee gobolkani galgaduud oo dhulka hawtka ah kadib markii deegaanadii de kale laga saaray waxay isku aruursadeen halkaasi iyagoona doonayay sida haatan wararku ay sheegayan in ugu dambeyn deegaano kale ay weeraro ku qaadaan si ciidamada dawladda y ugula wareegaan hase yeeshee arrintaasi ciidamada dowladda oo iyo saraakiishooda oo kawarhelay ayaa dagaalo culus waxay ku qaadeen ama weeraro ku qaadeen xubnihii ka tirsana al-shabaab ee dhulka hawdka isku arursanayay waxaana dagaalkan maanta dhaco oo socdaa maalintii saddexaad oo halkaasi dagaal oo ka dhacay maalintii jimcaha ayuu dagaalkan bilowday iyadoona maanta o xada uu soo gaahay sidoo kale duqeymaha ayaa habeena ka hor ka dhacay sidoo kale aagaasi iyadoona la sheegayay in in xubno ka tirsana al-shabaab lagu dilay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda soomaaliya oo maalintii shalay aheed warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xubno ka badan boqol looga dilay al-shabaab dagaalkaasi kuwo kalena looga dhaawacay waxaa la sheegayaa in dhaawacyo kala duwan ay nolosha ku qabteen ciidamada dawlada hase yeeshee weli ma jirta wax warbaahinta loosoo bandhigay dhanka ciidanka dowladda saraakiil ayaa dagaalkan uga dhimatay iyadoona baraha bulshada ay muujinayeen ama warar lasoo dhigayey iyo sawirada ay muujinayeen in qaar ka mid a saraakiil ciidamada dowladda ay dagaalkaasi ku dhinteen isla markaana looga tacseenayo baraha kala duwan ee bulshada agaalku marba mar ka dambeyse wuu sii xoogeysanayaa iyadoona laga cabsi qabo in subixi ama caawaba uo halkaasi mar kale dib uga qarxo diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale la filinayaa in caawa ay miraan meelaha ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan al-shabaab ee godadka ah isla markaana ay duqeeyaan si ciidamada dowladda ay ooga hore ee subaxi uga howlgalaan wixay wararow ka soo kordha